kulanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday kadib markii habqabsoomidda kulankaasi maamulka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ay isku fahmi waayeen. Waxaana sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare maanta ay yeesheen ashir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan amba ay ku diideen in qaab video online lagu qabto kulamada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo qaada dhigaya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa diiday in kulamada guud ee golaha lagu qabto habka online-ka ah oo inta badan lagu qabto shirarka tan iyo markii uu bilowday caabuqa COVID-19. Senataradan shirka jaraa'id qabtay ee maanta ayaa sheegay in aan lagu dhaqmi karin wax ka baxsan xeer hoosaadka, taasina aysan suurtagal ka dhigayn in lagu qabto shirkan qaab online ah. Waxaana warbaahinta la hadlay Senator Ayuub iyo Senator Fartuun oo ka mid ahaa senataradii shirka jaraa'id maanta ku qabtay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Dheer kadib doonka iyo xogayaha golaha ay soo jeediyeen in aqalka senatarada dibadda ku maqan in aaladda Zoomka ay ku soo galaan, quorumka ay ku buuxiyaan, taasaan aqoonsanay. Waxaana aqoonsanay inay sharci darro tahay, inaysan ka mid ahayn xoroosaadka, inaysan qabin arrimaha dastuurka la xiriirta. Horey saad ka warhaysaan waxaa soo baxay waraaqo tiro badan. Shirkan shirki ka horreeyey oo guddiga joogtada uu yeeshay oo isagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diideen hore u soo baxay. Gudoomka golaha waxaan la galnay shir, waxaan u sheegnay inay xeroosaadka golaha ilaaliyaan. Saad ka warqabtaan labada aqal horey waxa ay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka, kaas oo la sugayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa 4 xeer in lasoo dhammaystiro. Guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen, waxay u gudbiyeen gudoonka labada aqal. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii la soo gebagabeeyey intii aan la gaarin 7 bisha oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliim Yarey inay labada aqal hortimaado, in sharciyadaas la baasgareeyo. Waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaladeeyo dhammaystirka xeerarkaas. Waxa aan faraynaa gudoonka golaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala fadhiga labada aqal u qabtaan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed sharciyada doorashada la xiriirto inaan rabno inaan soo gabagabeyno. Saad ka warqabtaan dalkan waxaa loo sameeyey sharci doorasho oo ah inuu aado hal qof iyo hal cod. Waxa annagana aan ku daba soconnaa inaan sharciyadaas dhammaystirno. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugeysana in aan yeelno. Waxaan diidnay aqalka sare in gruub ama koox yar ay u afduubnaadaan oo waraaqo isdaba joog ah ay soo saaraan oo aan la qabin. Waxaan caddeynaynaa wixii hore loo soo saarana lama qabno. Waxa soo socda haddiisan sharciga la waafajin oo golaha aqalka sare uu guud uusan ka soo bixinna ma ah mid aan aqbaleyn. Mar kale waxaan leenahay sharciga ha lagu soo laabto, aqalka sida ugu dhaqsiyaha badan horaha loo furo. Salaan kadib, run ahaantii Senator Ayuub intuu uu sheegay ayaan la wada qabnaa. Maanta waxaan u ballansaneen shirkii guddiga shirkii golaha. Run ahaantii xeroosaad aan leenahay, xeroosaadka in lagu dhaqmaa shay muhiim ah waaye. Shirku wuxuu u baaqday diiditaan inteenaan meesha taagan ka timid, taasoo aan ku diidnay in xeroosaadkii la hareer maro. Run ahaantii aqalka sare sharci uu uusan yahay, sharcigaasaanu ku taagannahay. Zoomna markii la sameynayay xeroosaadka golaha wuu jiray tiknoolojiyada zoomka, lagumana qorin. Hadda marka in la dhaho zooma lagu shiraa, wax ma aragti aan ogolaan karna ma aha. Mar walbana waxaan u taagannahay annagoo ah aqlabiyadda aqalka sare in maaragtay aan mar walbaba xeroosaadkeena iyo sharciga ku dhaqanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax walba ay raali ka yihiin ayaan diyaar u nahay inaan sameyno, codka ummaddana inaan ku adeegno. Aad iyo aad u mahadsantahay. Dhanka kale, waxaa maanta baaqday kulanka guud ee golaha aqalka sare oo isaguna lagu madalsanaa inuu maanta qabsoomo kadib markii ay xildhibaanadu ku kala aragti dunaadeen qaabka uu shirka u dhacayo. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.